أضياش بيشا في غشني ويهرك عيان شيف عاقل فارح عبد عمر يا عاقل عمر محمود شبريل أيام أنت شركة رايد كو غبطي هوت الحرب شركة رايد ودارنا عبا الشكر دانا سامي قيف سيقى حكومة دا سومالي لان وحانا وقوه الرين تي صحافة الله اللي عاقل عمر محمود شبريل وكور بحيي تبشد بيشا بعد انتاك بعد وحا أنا قوه هلكن كبيلهان فردنا بيشا مقعدو يهي بيشا في غشني الدين ديجان كسومالان كنا سوتشيدا قبل كسول وحال كان أنو شد كشرايدو قبلني إن أنو كهذا الله أرنت كوسابسن إن أنو دعوت كنا هاي جمهورية سومالان وأنو كم بدنا هاي إنت هك بعدي 1991 مالنتي شد كشراي إلا جو قبته برعو إلا صار نقصده جمهورية سومالان waxaan ka mid ahayn beelihii ka qayb galay gobolka Togdheer ee ka qayb galay goonistaaga umada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo maalinta laga soo bilaabo ilaa iyo maanta oo madaxweyne ka yahay jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bixi Cabdi iyo maalintaas uu mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Allahu naxariisto madaxweyne ka aha waxaanu nahay beesha kaliya ee ku dulman ee aan xil ka helin min weysmaan ilaa heer wasiir من أقاسمة إلا أقاسمة كحجين من برصاب إلا برصاب كحجين هذا هو حانو شيئنا مدحوينها جمهورية الصومال لأن مدن موسى بيحي عبدي أو إنتو حلك هي أن تضبط يا روتك نحفيز كيسا كان هذا الله يارين تدن تبيشا إن مركز تنويري يدو الغاتين يربايا هدي جست كلنا شيف عاقل فارح عبدي يوضا ياشا بيشا ايا دولة دا كو تاكيد ايا رنكا سامن قيبسيقا اي بيشو كو يالان دون تو دولة دا سوماري لان وحان هالكن كا عبدين ايا لواق اي وادوان كا هال ايا بيشا تهرف قشن الدباد ايا قد حدي تشوكتو وحان او شيق ايا ان آن سرخو قبصان اينا تقمدا قرار رو ان افرتن عشد دبادو آن سرخو قبان اينا بيشا كو صابسان ايا او شيق ايا وحان كلا او شيق ايا دولة دا een maxaa ku dhahday in Soomaaliland dadkii aasaasay shirki u horeeyay ku jiraan nahay ilaa maanta ilaa maalintii wax naqanciya kama hayno sidaa awgeed waxaanu shirka ugu baaqayaa meesha reer Fiqishini dibadda iyo gudaha inay ka soo qayb gasho oo aanu dantayada ka hadalno 27 ka sanadood aanu inta ku eegaynay ama sugeynay wax maxaa ku dhahday aanu ka haynaa ma jirto waxaan halkan ka cadeynaynaa inaan cabatinkayagu uu ku wajahan yahay xukuumadda Soomaaliland ee 27 ka sanadood dhidibadu u taagnaadeen madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waxaan u sheegayaa kaambeyga madaxweyne maalintaas ku jirtay yaa uu leenisi wax roog cas ku dhiga oo lagu soo dhaweeyo degmada Arcadeeyah shan jeer yaa wadayaasha reer Fiqishini kula kulmay mar suldaanka hoggaaminayo mar walba waxa taa dib ugu dhiga taladii aanu ku siinaynay aanu ka sugaynay waxay dhashay la taliye arrimaha bulshada laguma filo madaxweyne taliyaha arrimaha bulshada laguma filo waxaanu ku cadeynaynaa namana metelo lagumana filo isagana waxaan ku leeyahay saaxiibaad meesha ku joogtaay saaxiibnimadaada ku joog ma xariir kuma joogtid oo reer Fiqishini mid baan leedahay dowladda Soomaaliland mid baan leedahay oo reer Fiqishini waan leedahay war nin taglama ilaahay wax ku tagaalso horta waxaad ku tagtaan baalay tusaye ama Soomaaliland ka soo celiso ama si markii Nabi Ayub oo kale saad u hayday umminka u yeesha waa idinka Soomaaliland waxaan leh horta waxaan nasiib daraa ragga maanta Soomaaliland ka talinaya anigu anoo Maxamed Faaraxa halka kan u soo maray nin u soo maray ma laha ma oran kara wax yar mooyaan intii SNMT asalka ahayd mooyaan Umar in Umar soo baa markhaatiga in buu burco layga masaafiriyey oo xarig layga masaafiriyey anoo u shaqeynaya oo adiga waad bal u kaadiya saa darteed xuquuqda aan lahayn waan weynay 27 sanana waan sambirray adduunka reer naga sambirbayna ma jiro si kastaba toodayaashan ayaa cabashadooda kulli faaqay codsi ay sheegeen inay gaarsiiyeen madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Koobi telefishinka Badcast 24 magaalada Hargeysa.